calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombaylka furooda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada talaadaha qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qorqor oo looga yeeray xarunta Nisa iyo Fahad Yasin oo fariin cusub u soo dhiibay isla markaasina la soo canaantay qorqor xog ay heshay calansida media madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor oo bilihii u dambeeyay gacan saar hoose la lahaa Fahad Yasin ayaa mar kale waxaa lagu amray in uu iska soo xaadiriyo xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nisa qorqor oo isku bedelay wiil yar oo u adeega Fahad Yasin ayaa u yeeridiisa waxa ay ka dambeysay kadib markii shaki ka keenay shirkii shalay ka furmay xarunta Afisione qorqor oo ka daahay furitaankii shirka kaas oo isaga oo goobta shirka gaaray saacad kadib markii farmaajo uu halkaasi tagay qorqor ayaa qadka telefoonka kula hadlayay qaar ka mid ahay siyaasiyiinta beesha uu ka dhashay isla markaasina mucaaradka ku jiro kulanka ka dhacay xarunta Nisa ayaa ah mid uu amar ku bixiyay Fahad Yasin sida ay warbaahinta qaar u sheegeen dad xog ogaal u ah kulanka ayaa sheegay in Fahad Yasin oo canaan kala dul dhacay qorqor oo ah nin aan lagu aqoonin karti uu isaga difaaca Fahad Yasin maadaama Fahad Yasin uu jagada iminka qorqor ku fadhiisiyay ee madaxweynaha Galmudug si kastaba ha ahaatee xaaladdani ayaa soo shaac baxday kadib markii kulankii uu dhammaaday shalay ku soo fashilmay Afisione ma ahan markii ugu horreysay oo qorqor lagu amro in uu iska soo xaadiriyo xarunta Nisa kulankaasi ayaa ahaa mid saxaafadda iyo siyaasiyiinta qaar kalaba laga qariyay waxa uuna ku tagay xarunta Nisa si dhuumaalaysi si kastaba ha ahaatee qorqor oo madaxa hoos u jeedinaya ayaa ka soo baxay xarunta Nisa waxaa la xasuustaa qorqor markii uu Turkiga ka soo laabtay wuxuu toos u aaday inuu la kulmo midowga musharaxiinta mucaaradka asiga oonan fila Soomaaliya horey ka tegin hase ahaatee lama oga maanta inuu shirka ka furmi doono Afisione shirkii shalay fashilmay inuu maanta mar kale furmi doono dhinaca kale maxay ahaayeen diyaaradaha military ee ka soo degay garoonka caalamiga ah ee cadi magaalada Muqdisho waxaa faahfaahin laga helay diyaarado dagaal oo la sheegay in laga leeyahay dalkaasi Turkiga oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee cadi magaalada Muqdisho xogta aan helnay ayaa sheegaysa in diyaaradahani dagaal ee Turkiga laga leeyahay ay saanad military u wadeen dawladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha aan xogta ku helnay inay wadeen waxaa ka mid ah gaadiidka culus ee dagaalka oo ay ku jiraan dabaabadyo badan hubka noocyadiisa kala duwan oo aan ka gudbeynin cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya hubkaasi ayaa waxaa laga soo dejiyay garoonka Aden Cadiis isla markaasina toos ayaa fila Soomaaliya loo geeyay hubkan iyo gawaaridan gaashaaman oo la soo gaarsiiyay Muqdisho waxaa la sheegay inay isticmaali doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada gorgor ee Turkiga u tababaray dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada gorgor ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya kuwaasi oo tababar ku soo dhameystay dalkaasi Turkiga wararka qaar ayaa sheegaya in 1500 askari oo kale laga qaaday Muqdisho kuwaasi oo la doonayo in lagu soo tababaro dalkaasi Turkiga si kastaba ha ahaatee dad aad u fara badan ayaa ka shakiyay hubkaasi laga soo dejiyay garoonka Muqdisho dhinaca kale Soomaaliya iyo bangiga adduunka oo kala saxiixday heshiis ganacsi oo lagu horumarinayo dalka xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiis la saxiixday hay'adaha maalgashiga ee ganacsiga ee IFB ee ka mid ah bangiga adduunka sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle qoraal lagu daabacay barta Facebook ee wasiir Beyle ayaa lagu sheegay in heshiiska uu quseeyo horumarinta ganacsiga dalka iyo in uu gacan ka geysto shaqo abuurka dalka Soomaaliyeed horumarinta ganacsiga gaar loo leeyahay waxa uu muhiim u yahay isbeddelka dhaqaalaha dalkeena sidoo kale waxaa naga go'an in aan sii wadno dadaallada dib u habeynta hannaanka maaliyadda iyo dhaqaalaha si aan iskaashi maalgashi iyo mid taageero dhaqaale ula yeelano hay'adaha kala duwan ee maaliyadda ee caalamka ayuu yiri wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya James Swam iyo Yamamoto oo soo kala dhexgalay madaxda shirsan iyo kulamadii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya isla markaasina waxaa la doonayaa birinta in dhammaan shirkaasi ka soo wada qayb galaan hase ahaatee qodobba xasaasiya ayay soo bandhigeen madoobe iyo dani haddii kale waxay yiraahdeen kama qayb galayno shirka birinto wararka naga soo gaaraya xerada xalane ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu socdo dadaallo la isugu keenayo madaxda ku shirsan Afisione iyo kuwa ka maqan isla markaasina maanta wayba dhacday birinta aysan ka baaqan dani Axmed Madoobe xog aan helnay ayaa sheegaysa in wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swam iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto inay bilaabeen dadaallo ay isugu keenayaan madaxda kala maqan oo isugu khilaafsan ajantaha shirka isla markaasina kii maanta uu soo gabagaboobay
waxaa saaka waqti hore ku xaadiray afisyoni madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis laftagareen madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoori guddoomiyaha gobolka banaadir waxaana shirkaasi ka maqnaa dani iyo madoobe james swam iyo donald yamamoto ayaa isku dayay ama ka joojiyay axmed madoob iyo dani shir ay qaban rabeen caawa ka oo ay kaga hadli lahaayeen sababtii ay maanta ugu baaqdeen hase ahaatee waanwaantii ilaa iminka way socotaa farmaajo iyo kooxdiisa waxa ay xali ku heshiiyeen in ajantaha lagu koobo natiijada guddiga farsamo ee baydhabo 15-16 febraayo iyo in ay shir ka imaan xubno ka socda musharaxiinta taasi oo puntland iyo jubbaland ay gebi ahaanba diidan yihiin maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland oo taageero ka haysta madasha badbaado qaran ayaa qaba in ajantaha lagu daro amniga doorashada iyo cidda sugaysa in wax laga bedelo booliiska in shaqada laga joojiyo taliyaal ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday 19 febraayo musharaxiinta mucaaradka haddaba dhinaca kale 6 qodob oo xasaasi ah waa ay dalbanayaan dani iyo axmed madoobe islamarkaasine garabka helaya midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland iyo madasha badbaado qaran oo la filayo qaarkood inay berri ka soo qayb galaan shirka afisyone ee beesha caalamka ay garwadeen ka tahay iyada oo maanta shirkaasi ay tageen madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo saaxiibadiisa kale ee maamul goboleedyada saake farmaajo iyo 3 maamul goboleed ee daabacsan ayaa tagay afisyona waxayna ku yeesheen shir lamid ahi midkii ay xalay ku yeesheen fila soomaaliya maadaama aysan soo xaadirin axmed madoob iyo saciid dani sidaan hore u sheegnay warar la kulsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in xubnaha ku jira madasha badbaado qaran ay ku doodayaan in wax laga qabto 4 qodob ka hor inta aanu shirka bilaaban kuwaasi oo kale ah ilaa 6 qodob kow in amniga goobta shirka la sugo islamarkaasina farmaajo ciidankiisa ka saaro si loo helo kalsooni amni iyo wadahadal caafimaad qaba laba in farmaajo mas-uuliyadaha qaarkood oo ku wareejo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo ah xilgaarsiin kadibna isagoo musharax ahay ka qayb galo howlaha tartanka doorashada saddex in hogaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii farmaajo islamarkaasina uusan lahayn sharciyad uu ku hogaamiyo ama hoggaanka la iska dhex doorto balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka oo damaanad qaad ka noqda fulinta waxaa lagu heshiiyo afar in laga talageliyo ajantaha shirka oo xalay shaacisa fila soomaaliya iyadoo aan kala tashan maamulada kale ee dalka gaar ahaan axmed madoob iyo dani shan in shaqada laga joojiyo taliyaashii ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19 febraayo lix in wadahadallada shirka laga qaybgeliyo mucaaradka iyo aqalka sare cabdi xaanshi si xal loogu helo dhammaan tabashooyinka soomaaliya madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo iyo maamulada taageersan waxay xali ku heshiiyeen in shirka lagu soo koobo keliya natiijada ka soo baxda shirkii 2 maalin ee guddiyada farsamo ku yeesheen baydhabo 15-16 febraayo sidoo kale waxay isla garteen in xubno ka socda midowga musharaxiinta aan loo ogolaan inay talo ku yeeshaan waxaa lagu heshiinayo walow khudbado la siiyey madaxweyneyaashii hore sida xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina la rabay maanta hadduu shirka si fiican u dhaco birinta ay kasoo qayb galaan sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday wuxuu doonayaa in shirka dhan lagu soo koobo wixii la isku diiday shirkii dhuusamareeb 4 oo ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka gedo guddiyada doorashooyinka arrinta soomaaliland dhanka kale 2 maamul goboleed ee jubbaland iyo puntland oo ku lamaanan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi garabka guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi waxay doonayaan in laga hadlo ka hor shirka qodobo xasaasiya islamarkaasina berrinta laga yaabaa inaysan shirkaasi ku soo xaadirin dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.